sheekadan waxa ay ku saabsan tahay gabar loo aqoonsaday in ay aada ugu fiicneeday dhanka toogashada. waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qofkii ugu shiish khatarka badnaa ee taariikhda soo maray. keligeed ayayna wajahday ciidamadii naasiga ahaa ee uu xukumayey hogaamiyihii keligitaliska ee Jarmalka ee lagu magacaabi jiray Adolf Hitler. markii ay 25 sano jirsatay gabadhan oo lagu magacaabi jiray Lyudmila Podolakov, waxa ay dishay 300 iyo sidoo kale 9 askari oo ka mid ahaa ciidankii Hitler. welina waxa ay ahayd mid u soo jeeda toogashada ciidamada naasiga xilligii uu sida xawliga ah u socday dagaalkii labaad ee adduunka sanadii 1942. Lyudmila waxa ay tagtay magaalada Washington, inkastoo dadka khubarada ah qaarkood ay sheegaan in arintani ku saabsan Lyudmila ay ahayd mid propaganda ah ay adeegsan jireen midowgii Soofiyeed. maamulkii midowga Soofiyeed ayaa u diray Mareykanka. ujeedada ay u tagtay Mareykanka waxay ahayd in ay gudbiso fariintii Ruushka uu ku dalbanayay in laga taageero dagaalka ka socda dhinaca galbeedka Yurub. dagaalka ka socda dhinaca galbeedka Yurub ama fariintii reer galbeedka ee Yurub ama fariintii reer galbeedka ee Yurub. Joseph Stalin oo ahaa madaxweynihii midowga Soofiyeed ee waqtigaasi ayaa doonayay in ciidamada isbahaysiga ay gudaha u galaan qaaradweynta Yurub. Stalin waxa uu doonayay inuu cadaadis ku saaro Jarmalka sidii ay u kala qaybin lahaayeen ciidamadooda si markaasi uu uga yaraado culayskii saarnaa militarigiisa Soofiyeedka ee isbahaysiga qaybta ka ahaa. ujeedadan Stalin uma aysan hirgelin ilaa iyo 3 sano laga soo wareegay intii uu waday isku dayadaasi. Lyudmila waxa ay gudaha u gashay aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. waxa ay noqotay qofkii ugu horeeyay ee ka socda midowga Soofiyeed ee cagta saara aqalka cad, waxaana qaabilay madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi Franklin. Lyudmila waxa ay safar ku martay guud ahaan wadanka iyadoo la socotay xaaska madaxweynaha oo lagu magacaabi jiray Eleanor. waqtigan gudihiis waxa ay heshay fursad iyo sidoo kale khibrad ay ugu beeri karto dagaalka iyadoo dumar ah ayna gacan ka helayso Mareykanka. iyadoo da'da 14 sano jirka ah ayay Lyudmila ku sugnayday magaalada Kiev ee dalka Ukraine, halkaas oo ay ku soo barbaartay iyadoo dhaxda xilligaasi ugu jirtay ciidamo militari ah. qoyskeeda oo Ukraine ka soo jeeday ayay halkaasi kula noolayd. sida uu qoraaga Henry sheekada gabadhani uu ku xusay buuggiisa haweenka halyeeyada ah ee midowga Soofiyeed. waxa ay mar ka shaqaysay warshad hubka samaysa oo ku taala gudaha dalka Soofiyeedka oo ku taala dhulkii uu ka arriminayay midowgii Soofiyeed. waxa ay markii dambe ay go'aansatay inay ku biirto kooxda shiiska u qaabilsan ciidanka militariga. halkaas ayayna ka baratay sida loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan. intii ay Mareykanka booqashada ku joogtay, Lyudmila ayaa tiri, markii uu wiil xaafadeena joogo uu ku faano qori uu xabad ku riday, waxaan dareemi jiray in gabdhahana sidoo kale looga baahan yahay in ay sameeyaan. sababtaas darteed ayaana u go'aansaday in aan bedelo dhaqamada lagu yaqaano inta badan dumarka, ayay tiri. maalmo kooban gudahooda Lyudmila waxa ay baratay sida hubka loo isticmaalo. 22 bishii Juun sanadii 1941 Jarmalka waxa uu bilaabay howlgalkii lagu magacaabi jiray Barbarossa, waxaana howlgalkaasi looga gol lahaa in uu Jarmalku u galo dhulka uu maamulo midowga Soofiyeed. Lyudmila waxa ay go'aansatay inay ka tagto jaamacadda Kiev oo ay ka baranaysay maadada taariikhda, waxayna ku biirtay militariga si ay wadankeeda ay u difaacdo. markii ugu horeysay militariga way diideen in ay xubin ka noqoto, balse markii ay tustay xirfadda ay u leedahay toogashada iyo sidoo kale shiishka, waxaa la siiyey fursad ay ku muujiso awoodeeda. qoraaga lagu magacaabo Charles Strong ayaa buuggiisa lagu magacaabo The Sniper in Action waxa uu ku soo qaatay oraah ay haweeneydani ay tiri. oraahdaas ayaana waxa ay ahayd, waxaan tababarka asaasiga ah ee militariga ku qaatay iskuulka Kiev, halkaas ayaana shahaadada ka soo qaatay. markii imtixaanka laga qaadayay, Lyudmila waxaa loo dhigay qori, waxaana lagu amray in ay toogato 2 askari oo ka mid ahaa ciidankii Roomaanka ee xilligaasi la shaqaynayay Jarmalka. haweeneydan si sahlan ayay ula heshay shiishka, wax culays ahna kuma noqonin arintaasi, waxayna sabab u noqotay in markii dambe ay si buuxda ay ugu biirto guutadii 25aad ee ciidamada midowga Soofiyeed. intii ay militarigu ku jirtay waxa ay ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Greega iyo sidoo kale Moldova. 75 maalmood ee ugu horeysay ee dagaalka ay ku jirtay waxa ay kaligeed ay dishay 187 askari oo ka mid ahaa ciidankii naasiga ee Jarmalka. kadib markii ay wacdar ka muujisay dagaalkii ka dhacay Odessa oo ahaa koonfurta wadanka maanta loo garan og yahay Ukraine, waxaa loo diray gobolka Crimea si ay uga qayb qaadato dagaalkii loo yaqaano Sevastopol.
xilligaasi oo ahayd intii u dhexaysay 30kii bishii Oktoobar sanadii 1941 ilaa iyo 4tii bishii Julaay sanadii 1942. dhowr jeer ayay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkii Sevastopol, balse ma aysan ka soo tagin goobta dagaalka ilaa ciidamada Naasiga ay dhaawac culus ay gaarsiiyeen, markaasi oo waxyeelo weyn ay ka soo gaartay dhanka wejiga. maadaama ay xirfad sare muujisay, waxaa loo dalacsiiyey darajada 2 xidig leh, waxayna bilowday tababarka shiishka, kaasi oo meelo fogfog wax laga tooganayo. maalmo yar kadib waxaa loo diray Washington. intii ay Mareykanka ay ku sugnayd ayay tiri, qof walba oo Jarmal ah oo maanta nool waxaan u dilayaa haween, caruur iyo sidoo kale dad waayeel ah. sidaasi awgeed ayaa dad badan noloshooda aan u badbaadinayaa anigoo dilaya Naasiyiinta. markii ay dib ugu soo laabatay Midowgii Sofiyeed, waxa ay haweenadani ay sidoo kale u safartay Britain iyadoo raadinaysay taageero dheeraad ah oo lala soo gaaro ciidamada Sofiyeedka. kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta halyeeyada Midowga Sofiyeed ee dhinaca dagaalka, waxa ay waxbarashadeedii ka dhamaysatay jaamacadeedii ay dhiganaysay ee Kiev, waxayna noqotay macallimad dhigta maadada taariikhda. wixii intaasi ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, intii u dhexaysay sanadii 1945 ilaa iyo sanadii 1953, waxa ay ka soo shaqaysay xarunta dhexe ee ciidamada badda ee Sofiyeedka. markii dambe waxa ay xubin firfircoon ay ka noqotay guddiga rugcadaayada ee dagaalka ee Sofiyeedka. waxa ay ka mid ahayd 2,000 oo askari oo ka qayb galay dagaalkii ay galeen ciidamadii loo yaqaana Red Army intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. waxayna sidoo kale nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto 500 oo askari, kuwaasi oo ka soo badbaaday dagaalkaasi. laakiin dhaawacyadii soo gaaray kama aysan bogsanin, waxayna geeriyootay ugu dambayna 10kii bishii Oktoobar sanadii 1974, iyadoo markaasi ay da'deedu ay ahayd 58 sano jir. waxaana haweenadani dhulka Ruushka looga yaqaanaa halyeeyad afka ciidda u dartay cadowgeeda.